Cristiano Ronaldo iyo Manchester United waxay ahaayeen sheeko jacayl oo kubadda cagta ah, taas oo ku bilaabatay riyo, balse ku dhamaatay si aan la filayn oo qof kasta ka naxay markii Cristiano Ronaldo uu dib ugu soo laabtay Old Trafford xagaagii 2021. Dunida kubadda cagta oo dhan waxay u muuqatay mid istaagtay, taageerayaasha Manchesterna waxay rumaysnaayeen in wiilkoodii lumay uu u soo laabtay si uu kooxda dib ugu soo celiyo halkii ay ku haysay sharafta. Qof kasta wuxuu ku riyoonayay dhammaad qurux badan oo la mid ah sheekooyinka khiyaaliga ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinkaga soo diyaariyey 10 qodob ugu muhiimsan ee sababay inuu ka tago kooxda. Hase yeeshee, is-xasuusin haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqato barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale like saar muuqaalkan oo u share garay saaxiibadaada. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso Facebook page-keena Guriga Ciyaaraha, fadlan follow na soo dheh, mahadsanid. Aan usii gudagalno muuqaalkeena. Qodobkeena ugu horeeya, wareysigii Piers Morgan. Tani waxay ahayd midii ugu dambeysay ee go'aamisay bixitaankiisa. Ronaldo ayaa si furan u weeraray maamulka kooxda Manchester United, tababaraha iyo xitaa saaxiibadiisa kooxda, isagoo yiri, waxaan dareemayaa in la qiyaamiyey. 2. Isfaham la'aanta Erik ten Hag iyo Ronaldo. Ronaldo iyo tababare ten Hag weligood isuma caloolfiyoowaan intii ay kooxda wada joogeen. Ten Hag wuxuu rabay inuu dhiso koox dhalinyaro ah oo orod badan, halka Ronaldo uu doonayay inuu ciyaaro daqiiqad kasta, taas oo keentay isku dhac joogto ah. 3. Ka mid noqosho la'aanta Champions League. Ronaldo waxaa loo yaqaanaa Master Champions League. Markii Manchester United ay ku fashilantay inay u soo baxdo tartanka Champions League, Ronaldo wuxuu dareemay inuu waqtiga isaga luminayo koox ku tartamaysa Europe League. 4. Ka maqnaanshihii xilli ciyaareedka isdiyaarinta. Ronaldo ma uusan la dhoofin kooxda intii lagu jiray tababarka xagaaga cusub sababo qoys awgood. Tani waxay ka dhigtay in uu ka dib dhaco xagga foomka iyo nidaamka ciyaarta ee uu tababaraha cusub keenay. 5. Diidmadii ahayd inuu bedel ku soo galo ciyaartii ay la lahaayeen Tottenham Hotspur. Ronaldo ayaa diiday inuu bedel ku soo galo daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, wuxuuna isaga baxay garoonka ciyaartoo socota. Tani waxay keentay in kooxda ay ganaaxdo. 6. Kaabayaasha kooxda. Ronaldo wuxuu sheegay in kooxdu aysan waxba iska bedelin tan iyo markii uu ka tagay 2009. Wuxuu dhaleeceeyay qalabka jimicsiga, cuntada iyo tiknoolajiyadda kooxda oo uu ku tilmaamay kuwo gaboobay. 7. Geeridii wiilkiisa. Sanadkii 2022, Ronaldo iyo xaaskiisa Georgina waxay waayeen mid ka mid ah mataane ay sugayeen. Ronaldo wuxuu dareemay in maamulka kooxda aysan si ku filan u dareemin xanuunkiisa markii uu u baahnaa fasax ka maqnaansho ah. 8. Falsafadda ciyaarta. United waxay isku dayeysay inay noqoto koox cadaadis saarta kooxda ka soo horjeeda. Ronaldo isagoo markaas 32 jir ahaa uma uusan shaqayn karin sidii uu Ten Hag rabay, taas oo ka dhigtay mid aan ku habboonayn shaxda Erik ten Hag. 9. Xushmad darro uu dareemay. Ronaldo wuxuu sheegay inuusan ixtiraam u hayn tababare Erik ten Hag sababtoo ah sida uu yiri, isaguba ixtiraam ima tusin. Markii la fariisiyay kursiga kaydka kulamadii waaweynaa, wuxuu u qaatay in la bahdilayo. 10. Hamigii kooxda oo hooseeyay. Ronaldo wuxuu aaminsanaa in Manchester United aysan hami u lahayn inay ku guuleysato koobabka waaweyn, uuna dareemay in kooxda ay ka doorbidayso ganacsiga guulaha garoonka dhexdiisa ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka sheekada. Bixitaankii Cristiano Ronaldo ee Manchester United ma ahayn oo kaliya kala tag dhex maray ciyaaryahan iyo kooxdiisa, balse waxay ahayd dhammaadkii cutub weyn oo ka mid ahaa taariikhda kubadda cagta. Inkastoo oo qaabka ay wax u dhaceen uu ahaa mid qalbi jab leh oo ay ku jirtay xanuun iyo ismaandhaaf, haddana taariikhdii dahabiga ahayd ee uu Ronaldo ku dhigay Old Trafford
ma aha mid la tirtiri karo. Waxay ahaan doontaa sheeko xambaarsan xusuuso isugu jira farxaddii guulaha hore iyo murugadii sagootintii dambe. Ronaldo waxa uu kooxda ka tagay isagoo ah haliyey, balse ka tagidiisu waxa uu tusaale u noqday in xitaa sheekooyinka ugu quruxda badan ay mararka qaarkood ku dhammaan karaan si lama filaan ah.